inkastoo dagaal ka dhanaa al-shabaab ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay ka wadaan gobollada shabeellaha dhexe yiiraan, ayaa waxaa jirta in qoysas aad u fara badan ay ka barakaceen deegaanadii ay degnaayeen, kuwaasoo ay barakiciyeen dagaalada iyo sidoo kale abaaro kal hore ku dhuftay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Qoysas aad u fara badan oo ka barakacay deegaanada haatan howlgallada ay ka socdaan ayaa haatan dalbanaya in gurmad lala soo gaaro sidii adeegyada aas-aasiga loo gaarsiin lahaa deegaanadaasi ee qoysaska ay ka barakaceen, gaar ahaan deegaanadii dhowaan laga saaray al-shabaab ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan ee saameynta ku yeesheen howlgalka ka dhanka al-shabaab ee ka barakacay deegaanadooda kol horena abaaro ay ku dhufteen ayaa arrinkaasi ka hadlay. Waxaan kaloon u codsanaynaa hay-adaha samafalka oo dhan walba lahaan u codsanaynaa. Waxaan leynahay ummaddan wax walba ay ibni aadanimo loogu baahan yahay ay u baahan tahay. Waa hebel iyo hebel iyo hebel lama gaaro ummaddan waxay u baahan tahay wax la soo koobi kara ma. Oo dadkii barakacayaasha ahaa oo colaadda ka soo barakacay abaaraha wax u aas-aasan oo haba yaraatee ay aas-aasteen ama ay aas-aasa karaan ma jiraan. Wax walba in loo aas-aaso oo meel walba laga dhiso oo wax alla wixii ay maaragtay ibni aadanimo loogu baahan yahay ugu baahan yihiin maaragtay lala soo gaaro ayaan codsanaynaa. In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoolalaanta la soo maray ama hadda ilaahay laga daafici ilaahay wuxuuna keenina lama keeno. Ilaahaygii weynaayo waaxidka ahaa laga saba aruurto abaaraha laga reebo. Ragga wax loo keenaa oo loo soo daahiray oo islaamka oo tolka samafalaha ilaahay waxsan ha loogu soo qraro. Cudurrada iyo caafimaadlaanta iyo abaaraha iyo colaadahu intuba waa run waay jiraan. Waxaa loo baahan yahay annaguna ilaahayna inaan ku aamino oon iimaanka ku qabno oo ilaahay idankiis ah wax lagu helaayo ragga inaana ilaahay wax loogu soo raro. Intaad carabka marideenna waa xusiisannahay waana idiin marinaynaa. Codsiga waxba ka been ma aha, waa sida walaalahu idiin sheegeen, waa sida raggu idiin sheegay. Abaaruhu waa nahayaa, colaaduhu waa nahayaa. Allah naga reebo. Samafalka waa rabnaa, daawada waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, sida wadiin waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, baad waa u baahannahay, wax walba. Warkan ka soo yeeray qaar ka mid ah qoysaska ay saameeyeen howlgalka ka dhanka al-shabaab ee ka barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa haatan dalbanaya in gurmad ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay la soo gaaraan xalli haatan xaalada nolol xumo oo adag ay haysato dadkaasi ku dhaqan deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo howlgalka looga saarayo al-shabaab iskaga barakacay. Bashiir Cali Daariradii kulmiye Jawhar. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.